kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka s b c warku wuxuu idiin ka imanayaa xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idin la socodsiinaya anigaa warsamo lacadheer ee qodobadan idiin ku haya waxaa qayb ka madaxweynaha soomaaliya oo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee soomaaliya gudoomiyaha gobolka karkarkaar oo warka soo saaray dilkii loo geystay taliyihii saldhigga degmada qardho xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo dhaliilay kulan dowladda kiinya ku casuuntay xubin ka tirsan somalilan iyo madaxweynaha maamul goboleedka puntland oo daafuray kalfadhigii kontonaad ee baarlamaanka maamulkaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxaa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada iminkay haatana daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumaddiisa u magacaabay xamse cabdibarre wuxuuna ku sheegay shir jira iduu ku qabtay xarunta filla soomaaliya ee magaalada muqdisho wuxuuna dardaaran siiyey ra-iisul wasaaraha cusub oo magacaabay geesta kale isla waxaa halkani ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay xamse cabdibarre maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha juun 2022 waxaan si waafaqsan qodobka 9-aad faqradii 3 ee dastuurka ku meelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya aan dalka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya u magacaabay mudane xamse cabdi barre oo garabkayga midigta taagan waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano mudane xamse ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba ra-iisul wasaaraha cusub aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo degdeg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardar geliyo kana kuna mashquulo aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya kuwaas oo ay hortebintooda ugu horreyso amniga gurmadka abaaraha heshiisiinta horumarinta muxuu ahay bulshada ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka soomaaliyeed isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeennii ahay soomaali heshiis ah dunidana heshiis la'ah waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka soomaaliyeed qulubtooda isu soo jiida isla markaasna danahooda ka shaqaysa waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahay soomaaliya maanta ay maraysaahay lagu aaminay loo magacaabay loo gartay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idan madaxweyne sida aan ognahay shacabka soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiillo wakiilladaasi waxay kaasoo xusheen muwaadiniin soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la-eg ee muwaadiniin soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada taasoo ku qotanta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad qiimeysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag eeina hortaalla maanta mudane madaxweyne waxaan ognahay ka sokow mashruucaaga damuuxa ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka soomaaliyeed aad ku heshay
oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaa si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka u dhiiso daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayay dib oogistiisa loo soo gabagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Soomaaliland looga nibkeeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale, looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo da'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halkudhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay mudane madaxweyne inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa war ka soo saaray dil loo geystay taliyihii saldhigga degmada Qardho, Xabiibe Ladan Cabdi Ibraahin ayaa warkani Qardho nooga soo dirtay. Gudoomiyaha gobolka Karkaar ahna gudoomiyaha gudiga amniga ee gobolka Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa sheegay kadib dilkiisa ka subaxnimadii loogu geystay kontaroolkii hore ee magaalada Qardho ee dhanka koonfureed, taliyihii saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatun waa uu soo qabteen dilkiisa laba ruux. Waxa uu sheegay in baaris ay ku wadaan eedaysanayaashu ay dib ka soo cadaan doonto gacan ku dhiglaha dilka u geystay marxuum Cumar Hiirad. Runtii inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun, waxaa saakaal dhacay runtii dil fool xun baa dhacay. Waxaa dhacday in habeenadan ay niman cabtooya ay fowdo ku wadeen magaalada, xabado badan ay ku ridayeen, xalay magaaladuna ay xabadayeen. Saaka aroortii waxaa dhacday in ay ka baxeen magaalada oo dhinaca buuntada garowa looga baxo ay halkaa u baxeen, kabacdina ay halkaas dadna ku xabadayeen, dadkiina halkaa lagu soo arkay. Kabacdi ciidanka amniga ayaa hawshii la soo gaarsiiyey halkaas taliyaha saldhigga isaga oo aan wax istaafo wadan ayuu halkaa aaday. Kabacdi wuxuu damcay inuu u tago oo nimanka la hadlo. Hadduu gaarigii ka tegay, waxa weeye xabad ayaa lagu soo furay taliyihii saldhigga degmada Qardho, ilaahay hawna xariistee. Kabacdi halkaas isagoo dhaawac ah ayaa waxaa la keenay cusbitaalka, cusbitaalkuna ku geeriyooday. Allah una xariista leenahay intuu ka tageena sabir iyo imaan Allah ka siiyo. Kabacdi hawlgal baa la qaaday ciidamada amniga ee gobolka, waxay qaaday hawlgal ballaaran oo magaalada amnigeeda iyo wixii falka geystay lagu soo qabanayo. Dadkaas qayb waa la soo qabtay, waa gacantaan ku haynaa. Inta kalena magacyadooda ayaa la hayaa oo iyadana ciidamada hadda hawlgal ayaa lagu jira, waa lagu maqan yahay. Inta laga soo qabanayana waxaan rabnaa insha Allahu inaan laga daalin, waa la soo qaban doonaa haddii al yiraahdo. Falkaas sidaas uu ku dhacay, waxaa leenahay mar labaad mise saddexaad inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gudoomiyaha ayaa sheegay waxyaabaha maanka dooriya oo cabasho ay ka qabaan bulshada Qardho, mararka qaarna xilliyada habeenkii goor dambe xabado laga maqlo magaalada Qardho oo ay riidaan dhalinta maandooriyaasha isticmaala inay dowladdu la dagaalami doonto oo meelna laga soo wada jeesan doono shacab iyo dowladba. Runtii waa jirtaa hadda habeen dhexaas ahayd iyo cabsan madaxtooyada ayaa xabado ay ku fureen oo carareen. Runtii waa laga daba tagay ciidanka amniga, waa ka daba tageen, waxay soo qabteen gaarigii ay wateen ayay ka soo qabteen, iyagiina waa carareen, qaybtood boosaaso ayay gashay. Sidaasaa loogu raad joogay haddeer qoladii xabadaysay xalayna qayb baa kaga jirhay. Haddeer kuwa gacanta lagu hayo ayay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay sharciga la dhami doonaan wixii falkaa geystay, waxay geysteenna laga abaalmari doono. Runtii waxaa la rabaa amniga magaalada in xil layska saaro, ha noqoto ciidanka dowladda, ha noqoto shacabka ku dhaqan magaalada Qardho. Haddaan layska kaashan ciidanka iyo shacabku meel la gaari maayo, waxaan rabnaa inagoo isku mid ah inay amniga ka wada shaqeyno. Wixii hawlahaas oo information lasoo gudbiyo, insha allah waxaan rajaynaynaa in gacan biira lagu qaban doono haddii la yiraahdo. Shalay, waxaa jira shirga oo ayaalateen oo amniga la xiriira, maxaa ka wada hadlayseen oo ka soo baxay qodobada ka soo baxay, maxaa ka mid ah? Runtii waxaa ugu waaweynaa fowdadan ka dhacday ee habeenada soo baatay oo khamriga ah baa kamid ahaa, dhuxusha ayaa kamid ahayd, waxaa kamid ahay magaalada amnigeeda in la xoojiyo. Arintaas runtii waa loo guda jiray, haddeerna waxa weeye go'aamaha laga soo saaray waa laga hadlay.
gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Saciid Ismaan Dheere ayaan weydiinay waxa uu ka yaqiinay marxuum taliyaha saldhiga degmada Qorro Cumar Hiirad Kaatun. Runtii Allaah ha naxariisto taliyaha saldhiga degmada Qorro Cumar Hiirad runtii wuxuu ahaa nin geesi ah oo runtii shaqadiisa aan cid nagu waaban magaaladana wax badan ka qabtay intii uu joogay. Waxaa la oran karaa xulay intii aan soo joogay 6 sano sanadkan 7 iyo 7 sano intii uu joogay umaleemaysal intii uu ka qabtay saldhigaas cid ka qabatay oo ka horeysay inay jirtaa ama xagga ha noqoto amniga ha noqoto ama ha noqoto dhinac kasta wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dadaal horena dee u soo qabtay meelo badan ee xabooseey ka soo shaqeeyay taliye saldhig soo noqday taliye control ka soo noqday wuxuu ahaa nin runtii shaqadiisa ka adag ayuu ahaa. Waxaan u malayn doonaa qarar inay tabi doonto Cumar Hiirad Kaatun ee baha u naxariistay waxaa loo magacaabay taliyaha saldhiga degmada Qardho 5 July sanadkii 2019 kooxo weesan ayaa la sheegay inay ku dileen kontroolkii hore ee Qardho goob u dhow saaka isagoo gaarigiisa watay kuna jiray howl maalmeedkiisa shaqo mana wadan wax ilaala ah. Marxuumka waxaa uu ifka kaga tagay 5 caruur ah 3 wiil iyo 2 gabdho sida eheladiisa qaar ay noo xaqiijiyeen. Xabiibaladan Cabdi warar warbaahinta SBC Qardho. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa goof fagaaraha kula hadlay shacabka magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya umadooyinka u dambeeyay ku sugnaa magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuur ee magaalada Ceergaabo kula hadlay kumanaan ka mid ah shacabka magaaladaasi oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caleema qoyan. Waxaana ugu horreynba halkaas ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceergaabo, kan gobolka Sanaag iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Intaas kadib iyana waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida ee baarlamaanka Soomaaliland. Farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta madaxweyneheena qaranka oo inala joogay muddo gobolka haddana sii jeeda inaynu farxad iyo reyn haddaynu reer Sanaagnahay ku sii sagootino u sii hambalyeyno u sii ducayno inuu nabadgelyo ku tago caasimadii insha Allahna aynu ka rajaynayno war farxad leh oo ummadoo dhan farxada. Soomaaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaado. Ha jiro. Maanta Ceergaabo dawladdu baa inala joogtaa waxaana inoo farxada madaxtooyadina waa la ino dhisay. Soo farxadina ma aha. Soo ugu celin bayno. Mar labaad oo dooran bayno. Dhalinyaro waxa maraysa maanta dawladdi Soomaaliland oo dhan oo saddexleedii golaha madaxweynaha wadata waxa weeye waxaad ogtihiin waxa qabadaad u ballaaran in gobolka ay ka sameeyeen maantana uu kuurgelid iyo dhammaystir bay u socdaan waxa weeye soo raalli kama yihiin inaynu mar labaad ugu celinno abaalgudkii. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta aynu soo dhaweynay madaxweynahana waxaan u sheegayaa inuu gobolkan yahay gobolkii xadaaradda waa gobol dadkii ilbaxnimada sida ay ku soo dhaweeyeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida milgada leh ee idin madaxweynihiina iyo madaxdiina sare golayaasha ugu soo shirteen ugu faraxsantihiin u soo dhaweynaysaan. Waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhawaada gobolka Sanaag, ku soo dhawaada beerta xorriyadda. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa uguna mahadnaqayaa bulshooyinka gobolka Sanaag sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee ay u soo dhaweeyeen waftigooda. Haddaynu nahay reer Sanaag waxa aynu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hoggaaminayo gacmo furan iyo laab furan ayaynu ku soo dhaweynaynaa. Mudane madaxweyne waxaa timi gobolkii awowayaasha iyo ilbaxnimada ayaad maanta timi Ceergaabo si soo baxa wanaagsan ayaad ku soo dhaweynayseen madaxweynaha iyo wafdigiina. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waana ku mahadsan. Waxaa runtii farxad ii ah
inaannu halka kan aan ka salaamo una mahadnaqo dadweynaha reer Sanaag ee halkan isugu yimi qaybahooda kala duwan inaan u mahadnaqo aan uga mahadnaqo soo dhaweyntii ballaadhnayd ee waftiga madaxweynaha ay u sameeyeen aan uga mahadnaqo guurtidii iyo odayaashii aanu la kulannay iyo huntii iyo soo dhaweyntii iyo sharaftii nooga muuqatay ay waftiga ku qaabileen beeshii isu keen wada keentay maanta ee madashinka mas-uul ahay waxaa waa warsigeli hadday iyagu shireen isturxaan saareen go-aanna gaadheen goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada iyo goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada goosteen inay golayaashii degmooyinka iyo gobollada iyo dowladaha hoose dhistaan waxay muujinaysaa inay si buuxda buuxda u goosteen inay ka qayb galaan nolosha Soomaalila aad bay u mahadsanyihin madaxdan maanta iyaguna waa idinka warqabi idinkuna ee waddadiina laydiin sameeyey hargeysa waa dhowday hadda gunaanadkii kulankani waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan gobolka Sanaag madaxdiisa iyo madax raqaameedkiisa dhalinyaradiisa haweenkiisa culimadiisa shacabiga reer Sanaag ee Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweyntii iyo wada shaqayntii hawlihii aanu nimada nala qabteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshii aan halkan uga tirsaday aad nala tabantaabiseen ee dhammaantii soo dhaweyseenna waan idinka mahadnaqaynaa waxaanu ku soo qaday sida la sheegay qarankii Soomaaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta xukuumaddii iyo labadii golo baarlamaan iyo guurtiba gobolka Sanaag oo miisaankiisa kula qaranka dal ahaan iyo dad ahaanba inay dowladdu dhamma soo siyaarato oo markii horena jidkuna xumaa garoon aan lahayn mar hadday waddadu inay noo dhammaatay garoonkiina inoo shaqeyn oo dhammaystiri doono inaan isku xidhnaano gobolkii ballaadhan la soo gaaray qasab ay noqotay oo dowladdina ay idin furto waddadii oo bilaabantay iyo garoonkiiba saasay Soomaaliland isu dhex gashay oo ilaa galbeed iyo barneed ku imanaya diyaar garooba oo diyaar garooba Soomaaliland oo idin soo socoto idin siyaalata Warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa daa furay kalfadhigay kontanaad ee baarlamaanka Puntland Cabdiwali Cagaarana ayaa warkani garowga nooga soo diray kalfadhiga kontonaad ee baarlamaanka Puntland oo saaka furmay ayna ka qayb galay madaxweynaha Puntland ku xigeenkiisa gudoonka baarlamaanka labadiisa ku xigeen saraakiil ciidan iyo mid sharaf kale ayaa waxaa khudbada ka jeediyay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashid Isbiril kalfadhiga kontonaad ee golaha wakiilada wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee gutaan mudanayaasha golaha wakiilada waxaana diirada lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ah ee goluhu xil saaran yahay kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeer dejinta matalaadda dadweynaha iyo korjoogteynka tahayadaha dowladda kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan kontonaad mudane madaxweyne mudanayaal iyo barwooyin muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi guddiga joogtadii waxay wadeen dhammaan hawlihii shaqo ee golaha wakiilada si waafaqsan dastuurka iyo xeerasaadka golaha wakiilada sidoo kale guddiyada goluhu iyagoo oo ka duulaya qodobka 16aad iyo 26aad ee xeerasaadka golaha wakiilada waxay muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi kormeer shaqo ku tageen gobollada iyo degmooyinka Puntland waxayna korjeegteen iyo inkuurgal ku soo sameeyeen hay-adaha dowladda si ay xogogaal ugu noqdaan sida bulshada loo gaarsiiyey adeegyada arrimaha bulshada warbixinada kormeeradaas oo faahfaahsan waxay guddiyadu soo jeedin doonaan inta lagu jiro kalfadhigan kale kontonaad haddii eebay sidoo kale dhinaca kale taariikhdu markay ahayd 18kii bisha afraad waxaan dhagax dhignay xarunta cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo aan rajaynayno inay noqoto xarun casri ah
oo daboosha dhammaan baahiyaha uu qabo golaha wakiilada. Madaxweynaha Puntland Sheikh Cabdullaahi Hidani oo kala fadhiga fure ayaa jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumadda u qabsoomay muddadii u dhexaysay bishii Oktoobar ilaa Juun, kuwaas oo aan u kala saareyno afar qaybood: qaybta amniga iyo arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta, maadaama lagu guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee la qabtay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Diseembar 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiina ka ballan qaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa dib u dhac ku yimid curashadii roobka guga. Waxa uu saameyn weyn ku yeeshay nolosha miyiga iyo magaalada. Dowladdu iyadoo ka jawaabayso, waxa ay gaarsiisay gobolladii u darnaa biyo dhaamis sida gobolka Mudug, Sool iyo Sanaag oo abaartu ay saameysay, waxayna ka faa'iidaystay 13,204 qoys oo ka mid ah dadkii ay abaartu aadka u saameysay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada, culimada, shacabka guud ahaan, in loo diyaar garoobo caawinta dadka ay abaartu saameysay oo hadda meelaha qaarkood laga dayrinayo. Waxaan Alle ka rajaynayaa in uu naxariistiisa ina siiyo raxmad iyo roobna Ilaahay uu nagu manaysto. Dowladda iyadoo ka duuleysa hiigsiga ah in ay dadka reer Puntland helaan biyo ku filan, ayay qoday 9 ceel biyood muddada labada kalfadhi u dhexaysay oo hor leh, waxaana la dayactiray 36 ceel halka ay soo idlaadeen hirgelinta 16 biyo xireen ama warood. Waxaana biyogelin loo sameeyey 22 tuulo iyo weliba goobaha barakacyaasha. Cabdulla Cagarna, warbaahinta SBC Garoowe. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa dhammaystiray akhrinta xeer hoosaadka golahaasi. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani mar kale Muqdisho nooga soo diray. Waxa mas-uuliyaddaas iyo dhibkaas keenay waa xawaye dowladda Kenya. Soomaaliland waa dal madax bannaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay isla mar ahaantaana dhaliil u jeediyay dowladda Kenya, iyadoona ku casuuntay kulan uu la yeelanayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta safiirada dalalka kale u fadhiya Kenya, iyadoona kulankaasi uu markii dambe isaga soo baxay safiirka Soomaaliya oo fadhiya Kenya. Kenya waa dal aan darisnahay, walaalnahay, wax badan inaga dhexeeyaan. Waa ka xumahay in muddo dhowr sannadood xidhiirkeennu uu xumaa. Waxaan rajaynayay in haddii waddanka isbeddella ka dhaceen inay xidhiirka uu hagaagsanaan doono. Inkastay bilow tahay, haddana tallaabada shalay ka dhacday Kenya ee diblomaasiyadda, shirka diblomaasiyadda, midnimada iyo wadajirka iyo xorriyadda Soomaaliya ay hoos ugu dhigtay oo ay barbar waday qayb ka mid ah Soomaaliya aadan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa inaanay arrintaa, inkastoo ay raaligelin ka bixiyeen, haddana caadooyinkii jiri jiray Kenya inay beddesho, saxdo, lana ilaaliyo midnimada iyo xorriyadda iyo dhulka Soomaaliya ay leedahay aan ku wada dhaqanno deris wanaag, walaalnimo, saaxiibtinimo, sida aan mid ku ahaano. Dowlad waa hal dowladood. Dowladda Soomaaliya waaye annaga hadda in haddana la kala qaybiyo ee la yiraahdo laba dowladood aad meesha fariisanaysana wax Soomaaliyeelis ma aha. Hadde Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed waxaweye meel kastoo ay joogto cid alle ciddii qarannimada ka hor imaanayso ama cid alle ciddii kala jajarayso waa inay iska qabtaan
إن شاء الله هذا كاس المحن كسوق الدنيا هدو إلى إيران سفير كصومالي أفضل أدي هذا وصحيح إنه فدي كسوق عو وح مسؤولية داسية ودب كاس كيني وحوي دولة كينيا إن صومالي الآن وضل مدح بنان إن وتقولوا يستعجي أرنتوا ذن إلا يا أنت اللي كيني يو حيابها أي تبنا يان ميسك اللي كيني هنا إن هالكو جاس أولو هيو oo lagu ixtiraamo laakiin dambiga weyn ee cidda aan saareena aanay hayn Soomaaliland iyo Soomaali ay tahay dadkii isku keenay maadaama ay ogtahay in Soomaaliya aanay kala go'in ay sababa aanay garan karin in ay looga dhex sameeyay xuquuqdad iyo kala fogaansho iyo walaal iyo walaalnimadii wax isku soo dhaweeyeen ay tahay waxa dareemaya in ay tahay aqoondo waxaan leenahay dawladda ee Kenya ma mudna in dad walaal ah in xuquuqdad laga beero saalitaatu ka SBC Muqdisho shirki sanadlaha jaamacadda bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe Cabdiwali Cagaarna ayaa markale warkani Garoowe nooga soo diray shirka sanadlaha ee jaamacadda bariga Afrika oo sanadkii mar la qabto ayaa maanta ka qabsamay faraca Garoowe ee jaamacadda bariga Afrika shirka oo ka soo qayb galay masuuliyiinta ugu sareysa jaamacadda aqoonyahanno maamulka degmada iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa muhiimada shirkan waxa ka warramay gudoomiyaha guud ee jaamacadda bariga Afrika Cabdirsaaq Maxamuud Takar ujeedada shirkan shirka golayaasha jaamacadda bariga Afrika waa shir sanadla ah oo sanadkii mar la qabto waxyaalaha ugu waaweyn oo looga hadlo oo la isugu yimaado waa isqiimeyn evaluation waxa la yiraahdo assessment ayaa la sameeyaa waxa la iska weydiyaa maxaa inoo horgalay balankeen sanadkii hadda dhamaaday maxaa inoo dhiman maxaa inoo saxan maxaa ina ka khaldan maxaa furas in horyaal oo inaan ka faa'iideysano ay tahay maxaa caqabad nagu gudban oo caqabad haday jiraan si aan uga gudbi karno uga tilaabsan karno caqabadkaas khulaasadiisu shirkaas sanawiga ee sanadkii mar la isugu yimaado waa xog iswaydaarsi wada tashi iyo isla dardaar shirka qaybta ugu weyn intaas weyn mas'uuliyiinta kala duwanaa ee ka qayb galay shirka sanadlaha ee jaamacadda bariga Afrika ayaa dhankooda hadal dardaarna u jeediyay jaamacadda waxaan arugu ahaa arday ugu horeysay oo ugu furo faracan Garoowe qaybta shareecada waxaan ku bilownay meel ciriiri ah iyo qol kulul oo mukayfi farxad nalahay arday kooban marka heerka hadda ay marayso iyo furuucdeeda iyo qaabka u qabtay marka arko farxad weyn baa ziyada waxaan rajaynayaa inay hore sii marto wadanka ka qurux badan oo ka baaxad weyn oo magaalada laga saaro meel weyn oo sida farxad Muuse Faraa ama kama Muuse Faraa loo sameeyo inaad insha Allah taala jaamacaddu jaamacadaha waxay kaga duwan tahay waa jaamacadan ganacsi ahayn ragii jaamacadan aasaasay markay aasaaseen warqad bay qoreen ay leeyihiin jaamacadan nala kama dhaxlo sheer kuma lihiin waxa iskale mujtamaca Soomaaliyeed baa iskale warqadaas la qoray waana xaalka ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale mu'assasa gheer rabixiye weyn anigu waxaan qabaa jaamacadaha maxaan doonaynaa aqoonyahan noocaan rabnaa inoo soo baxo anu waxaan isleeyahay aqoonyahankan doonaynaa waa aqoonyahan marka koowaad muslima oo diin akhlaaqna leh marka labaadna waxa weeye aqoonyahan aaminsan wadaniyad iyo soomaali inuu yahay oo dalkan uu dhashay aaminsan waxaan u baahanahay aqoonyahan wax ka bedela tusaalena u noqda nolosha dadkeenu ku sugan yihiin ama kuwa aan waxbaran wuxuu uga duwan yahay lehelo maantay waxaan isleeyahay 30 sano kadib corruptionka wax iska bedeleen waa su'aal iska ma bedelin waa ka sii daraya qodobka labaad waa akhlaaqiyaadka jaamacadihii waxay soo saarayaan afwaaj afwaaj xilliga anagu aan joognay dawladdu ay la dirireysay xataa akhlaaqiyaadka waxa weeye qofka jaamiciga ahi dadka waa ka duwanaa ardayga jaamiciga ahi la dhaqan ma ahayn isku sii dadka u labada bishan jirin waxyaabaha aan isaga ka mustaxiilaada jiray hadda marka qofka jaamacadda ka soo baxa
qabyaaladda ugu horeeya fidnada ugu horeeya corruptionka ugu horeeya oo ogtiinka xilliyadii dambe ardaydii gashay ardaydii soo baxday ayaa aqoonyahanka ahayd baa ugu badnayd wax golayaasha dowladda gala ha noqoto golayaasha fulinta ama ha noqoto golayaasha maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka waana taariikhda inta la xasuusto mararkii ugu corruptionka badnaayeen marka qofka akhlaaqiyaadkiisii hoose iyo waxyaabihii celinayay way yaryihiin marka in si adag maadooyinka islaamic studieska iyo weliba wacyigelinta u badan ay noqdaan maadooyin aada loo adkeeyo imtixaanaadkoodana aada requirement looga dhigo cabdiwali cagaar nagur bahinta s b c garowe maamulka degmada qardho ayaa tacsiyeeyey dilkii loo geystay taliyihii saldhigga degmada qardho cabdicasiis eyba ibraahim ayaa warkani qardho nooga soo diray innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun allaha u naxariiste waxaa magaalada qardho ee xarunta gobolka gargaar lagu dilay taliye ciidanka booliiska saldhigga degmada qardho taliye cumar hiired kaatum gacan ka xaq daran ku dishay gudaha magaalada qardho xilli uu ku jiray howlgal amni haddaba maamulka degmada qardho ayaa tacsi u diray ehelada qoyska qaraabada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa puntland khaasatan shacabka degmada qardho oo ka baxay taliye cumar hiired kaatum duqa degmada qardho cabdi siciid qaal iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada qardho maxamed cabdulaahi siciid xayaf ayaa ka tacsiyey geerida naxdinta le ee ku timi taliye cumar hiired kaatum waxaana hadallada tacsida ka mid ahaa inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi taliye saldhigga qardho cumar hiired kaatum isagoo ku jira shaqadiisii maalinlaha ahayd ee bulshada ugu adeegi jiray ay kooxo hubaysan oo cabtooy ah ay ku dileen magaalada qardho waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan shacabweynaha puntland gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo ciidankii booliska ahaa oo uu taliskooda ka tirsanaa iyo shacabka qardhood oo in muddaa u soo adeegayay cumar wuxuu ahaa taliye howlkar ah shaqayaqaan ah daacad ah dadaal iyo waxqabadna ku darsaday ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay u naxariisto jannadii fardowsana hoygiisa ka yeelo kooxihii falkaa geysteyna qaybna waa la hayaa qaybtii kalena laamaha amniga baa ku howl jira oo ku maqan guud ahaan degmada qardho iyo deegaamada hoos yimaada waxaan kala diriri doonaa khamriga iyo cabtooyda iyo inta ka ganacsata khamrigu waa umul khabaa'is meeshay timaado fidmo iyo rabsho iyo dhibo waa taallaa insha allah waxaan shacabweynaha qardhood ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan laamaha amniga iyo guddiga amnigana waxay diyaar u yihiin kuna ballameen in lala dagaalamo khamriga iyo inta ka ganacsada iyo inta cabta iyo cabtooyga insha allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano mar kale waxaan u tacsiyeynayaa taliye cumar hiired geeridii ku timi ilaahayna waxa uga baryaya inuu janna fardowso ka waraabiyo shahiid weeye gacan ka xaq daran baa dishay shaqa uu bulshada u hayay iyo dadaal buu ku jiray shaqadiisii maalinla ahayd oo bulshada ugu adeegayay buu ku jiray ilaahay u naxariistaan leenahay ehelkii iyo caruurtii iyo qaraabadii iyo qoysku ka geeriyoodana waa uga tacsiyeynaynaa iyo guud ahaan shacabweynaha qardhood inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaan taasi ka dareynaa geerida ku timid taliyihii saldhigga cumar hiired oo gacanka khatarmaanta ku dishay magaalada qardho cumar wuxuu ahaa taliye howlkar ah shaqa yaqaana maanta isagoo shaqadiisa ku jira ayaa gacanka xaq darna dishay wuxuu ahaa gees wuxuu ahaa nin aan ka leexan inta dulmoodaha ah geeridiisa aad baan uga naxnay ugana tacsiyadaynaynaa baahda ciidanka booliiska shacabweynaha reer qardhood guud ahaan puntland iyo ummaddii soomaaliyeed u adeegayaba samar iyo iman allah ka siiyo dowladda waxaa ka go-an inay ka qaado tallaabo in alleyaale iyo intii ku lug lahayd falkaas inta ka shaqaysa inta cabta
ayaanta waxaan ugu soo batay khamriga. Khamrigu waa umul khabaas, sidaad la socotaan dadweynaha reer qadhood. waxaan ka codsanaynaa sharafta badan dhammaantood in meel looga soo tajeesto. Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC magaalada Qardho. Xisbiga mucaaradka ee wadana ayaa sheegay inay sharciga la tiigsanayaan shakhsiyaadkii dhibaatada geystay mudaaharaadka ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ee u cudiyo wadani. Xoogayaha xuquuqda insaanka iyo xidhiidhka hay'adaha caalamiga ah xisbiga wadani, Baryan Maxamuud Dirir, ayaa sheegtay inay sharciga la tiigsanayaan shakhsiyaadkii dhowaanta cadiyada u geystay mudaaharaadka ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka u cudiyo wadani, iyadoo amuuraha ka hadlaysana waxaa ka mid ah hadalladeedii: mudaaharaadkaas salmiga ahaa oo maaragtay xisbiyada mucaaradka ay ka soo gaadhay maaragtay dhibaato weyn oo xukuumadda u geysatay, oo isugu jira maaragtay xadhig iyo jirdil iyo sun oo gaaskii dadkii loo isticmaalay maxay haysteen. waxaa kale oo jirtay xabad nool iyo xabadii kale ee maaragtay rasaasii kale ee iyadana dadka lala dhacay. run ahaantii markaan si kooban u sheego, runtii xisbiga wadan xisbiyada mucaaradka waxaa ka xidhan tirada dadku wax weeye 14 xubnood oo isugu jiray saraakiishii xisbiga. maxay haysteen hadday noqon lahaayeen maaragtay mas-uuliyiintii sarsare ee hoggaanka ugu horeeyo oo xamarti uu kaga jiro, hadday noqon lahaayeen xogayaashii xisbiga, hadday noqon lahaayeen guddoomiyeyaashii gobollada, hadday noqon lahaayeen taageerayaashii iyo saxafiyiintii, maxay haysteen waxaan si gaar ah iyaduna u xusayaa xisbiga u cid oo isna uu kaga jiro xogayihii warfaafinta isaguna ka xidhan yahay. run ahaantii waxaan iyaduna la hilmaami karin oo ahayd qisada maaragtay wixii markii ay mudaharaadku u dhacay falalka foosh xun ay ku dhaceen dhammaan aad bay u fara badnaayeen. waxaa si aad ula yaab leh iyagoo la isticmaalay maaragtay sunta gaasta ah iyo rasaasta noolba, waxaa si murugo iyo mahadha dadka ku reebtay gabadhii yarayd ee iyada oo shucuurteeda iyo dareenkeeda cabiraysa loo adeegsaday falka foosh xun ee taliyayaasha ku-xigeenada ciidamadu laadka lala dhacayay. waxayd mid aada looga murugoodo. run ahaantiina waxaa lala tiigsanayaa maaragtay dee sharciga. sharciga ayaa maaragtay dee inkastaanba arkayaba dee inay xukuumaddii waxaa samaynayso, haddana xuquuqal insaanku dee adduunka oo dhan wax weeye waa wax ka jira oo la doonayo in la ixtiraamo. waxaa jira in xukuumadda Soomaaliya waa inay ixtiraamtaa xeerarka caalamiga ah. waxaa jira xeerkii caalamiga ahaa ee ahaa 1325 xeerkaasi wuxuu damaanad qaadayaa inaan markay dadku ay mudaharaadaan inaan dadka tacadi loo geysan karin, inaan dhibaato loo geysan karin, inay ku cabiri karaan si salmiya ayuu damaanad qaadaya. waxaad moodaa markaa xeerkaasi inaynu meel kaga dhacnay haddii aynu nahay Soomaaliland ay meel kaga dhacday, oo weliba especially xukuumaddii maanta ay dadka u isticmaashay si maaragtay dee aan la aqbali karayni. waxa kale oo maaragtay iyaduna ah maadaama mudaharaadka ay dadkan u sameynayay si salmiya, dastuurkeennuna uu ogol yahay inuu qofka muwaadinka ahi uu xorriyadiisa u soo bandhigi karo maaragtay afkaartiisa si salmi ah, ama qoraal ha noqoto, ama sugaan ha noqoto, ama maxay haysteen ha noqoto af uu ka hadlayo, ama banaanbax iyo isu soo baxyo taageerayaashu ay ku muujinayaan iyo madaxda xisbiyaduba ha noqotee uu damaanad qaaday. ma ku taalo dastuurka qaranka, kuma taalo 97 qof baa dastuurkeena qaranka u codeeyey, dambe waxaynu odhan karnaa ma jiro. taas waa arrin aad u qaldan, mana odhan karno, mana dafiri karno. meel ay ku taalo dastuurka 3 qodob ee qodobka 27 ee dastuurkeena qaranka wuxuu sheegayaa muwaadinku inuu si xor ah u cabiri karo una turjumi karo dareenkiisa iyo wax xuquuqdiisa inuu cabiri karo. run ahaantii maadaama intaas ku jirto waxa ku jira oo kale saxufiyiintu waxay si madax bannaan ayay u sheegi karaan wax kasta oo ka dhacaya maaragtay dee waddankeena ayay u sheegi karayaan. waxaasoo dhan dastuurka u damaanad qaaday. meelay kaga taalo anigu ma arag, waana akhriyey. wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka soo qaata meelay kaga taalo ma jirto. haddii ay doonayaan inay taasi jirto, markii hore dastuurka lagu dari lahaa. runtii taasi ma muuqato. waxaan leenahay annaga haddii aan nahay xuquuqal insaankii waxa weeye waa gef iyo tacadi lagu sameeyey dhammaan muwaadiniintii xisbiyada mucaaradka ahaa.
دادكنا وحي كا جلجلينيان دمين أرق داد لا أبورينيو أول أورانيا حنا حلينا محيط دورشنا إذن بابا قبانينو هذا طبعا سننا سو هلقمي ونسو ديار قروبي إنا سيستم كتيرا سيستم كي كوبدلان أنا وحبتنا مسدنو قرينا مسدنو محيطين وحنو سدنا إنا عنو نحاي موادينين داد كودا إيا دل كودا دولة يا إنا جارسيان دولة حر إيا حلالة وحنو أرقنا حكومة دي شرطة إنا كتو متاي حرية القول كي إنا كتو متاي حقوق الإنسان كي وحنو دوني إنا مركا إنا يما دام أي إنتا صور لباتا أي حقوق الإنسان كي أي وقيستي إنا كتبو قصور نقطو حرارك عالمي إنا إحترامتو حرارك عالمي ماركة أدون كي نوچرة ورسمي سعيد علي ورارك ورباهنت SPC magalada Hargeysa waxa magalada Ciirgaba maanta laga akhriyay qodobadii ka soo baxay shirki beelweynta warsangile ee mideeyay iyo qodobadii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland isla afkarteen warmurtiyeedkan ayaa ka koobnaa 8 qodob aan sida uu ogsoonahay aan bishii lixaad kowdeedii waxa halka ka bilowday shirweyne loogu magacdaray shirweynaha mideeyay oo isugu yimaadeen beelaha warsangile shirkaas ay kaga tashaynayaan aayahooda ugu dambeeyntiina ku soo biyo qulshay in shirka iyo xukuumadda Soomaaliland ay wada fariistaan warbirtiyadkan halka ka soo baxayna aan akhrinayo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo salaadiinta uqaasha iyo waxgaradka beesha warsangeli ee shirka mideeyay laguna qabtay xarunta gobolka Sanaag ee degmada Ciirigaabo taariikhdu markii ay bishii lixaad kowdeedii 2022 ilaa soconayay bishii lixaad 15kii 2022 shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhamaan salaadiinta uqaasha waxgaradka iyo aqoonyanka beelaha warsangeli laguna gorfeeyay arrimaha siyaasadeed nabadgelyo iyo horumarineed ee beelaha warsangeli ee xukuumadda jamhuuriyadda iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland shirka ayaa diirada lagu saaray xoojinta awoodaha hay'adda dawladda amniga cadaaladda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo awood qaybsiga beelaha warsangeli iyo xukuumadda Soomaaliland xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo beelaha warsangeli waxay ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran beesha warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna la wadaagtaa dib iyo dheef sida nabadgelyada horumarinta arrimaha bulshada kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka qodobka labaad xukuumadda Soomaaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda Laasqoray iyo wadada Ciirigaabo badan biyaha caafimaadka waxbarashada qodobka saddexaad xukuumadda Soomaaliland waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa tabashada beelaha warsangeli ee waaxda fulinta qodobka afraad dowladda Soomaaliland waxay aqbashay in degmada Dhahar loo magacaabo gobol iyada oo la raacayo nidaamka gobolada iyo degmooyinka wixii khuseeya degmooyinka waxaa u xilsaaran wasaaradda arrimaha gudaha sida degmooyinka cusub dallacsiinta degmooyinka hore qodobka shanaad xukuumadda Soomaaliland iyo beelaha warsangeli oo ay hogaaminayaan salaadiinta uqaasha iyo aqoonyanka waxgaradka beelaha warsangeli waxay si wada jir ah ugu shaqaynayaan fidinta maamul dadajinta ee dawladda Soomaaliland ee deegaanada beelaha warsangeli qodobka lixaad xukuumadda Soomaaliland waxay garowsatay in beesha warsangeli ka qayb gasho bahda garsoorka ee Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland waxay tixgelinaysaa in beelaha warsangeli laga siiyo saami shaqaale dawladda Soomaaliland qodobka sideedaad fulinta heshiiskan wuxuu dhanqagalayaa maalinta la saxeexo wuxuuna dhammaystirmayaa shan bilood gudahood biidnillaahi alkariim warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC taawadeel qodobkaasi ku xoogun gunaalada gabagaba oo ah warkii caalamka telefishinka SBC warkan warka xigeenta in isugu iman doono oo warsame la cadheereeyay barbaarta SBC oo dhammaantii ka tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh